لكن واش راحي دوالي إلى اخترت شي دوالي قلبي قد وقوبي دوالي دنتو ذو غشي دوالي لكن واش راحي دوالي قلبي قد وقوبي دوالي إلى اخترت شي دوالي dhalinyarada deegaanka Bohol Goras iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si iskood ah isku xilsaaray sidii ay u qaban lahaayeen kulan lagu soo bandhigayo waxyaabihii ka soo baxay iyo guulihii laga gaaray socdaalkii xilliban Cabdullaahi Haaji Abuukar Cabdullaahi Carab ee uu ku tagay deegaan doorashadiisa qaybo ka mid ah deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Gedo. Xildhibaanka ayaa muddadii fasaxa ee golaha shacabka Soomaaliya uga faa'iideystay soo indhindhaynta halkii laga soo doortay, muujiyeyna waajibaadka ka saaran bulshadiisa. Waxaana xafladu ay ahayd mid aan loo kala harin, iyadoona uu la garab taagnaa muruq iyo maalba qabsoomida xaflada qurbo joog injineer Xasan Cabdi Cali. Waxaana lagu marti qaaday kulanka odayaal, aqoonyahanno, dhalinyaro, qurbo joog iyo xildhibaanka aqalka hoose ku matala xubnihii halkaasi isugu yimid. Ugu horeyntii qaar ka mid ah odayaasha degan Muqdisho iyo kuwo muddo badan ugu dambeysay deegaanka oo wax badan ka faa'iiday tegitaanka xildhibaanka oo ay ku wehelinayeen safarkiisa iyo qaar madasha xog badan laga siiyey oo madasha ku sugnaa ayaa goobta ka hadlay. Waxyaalihii aan ku soo arkaynay dadku waxay u badnaa isku baahay fara badan bay sheegayeen. Dad waxay sheegayeen biyo wasaq ah, dad waxay sheegayeen iskool la'aan, dad waxay sheegayeen waxa weeye ana maaragtay istaalaan bay sheegayeen. Noloshuba aad bay yacnaha isaga liidatay dadka iska reer miyiga weeye, masaajido oo xildhibaanka runtii wixii ku soo dhacay dadka aad u su'aal ahayd, maadaama nin oo hay'ad kheyraad ka shaqayn jiray masaajidna looga bartay masaajid meel ka tuulo kasta masaajid weydiinaysa asaga kale buug uu soo filayaa. Runtii baahi far badan baa meeshaan kusoo aragnay. Waxaan ku wikirna ma aha Bohol Goras aan kusoo noqonay, markaan ka ambabaxnay ilaa haddana aan soo noqonaynay dhul baa noo haran fara badan. Xafladii walaalinka markay la qabtay oo suuq soo dalan safar dhir maan soo galay dhankaan waxaan soo aadnay doolow, waxaan ka soo dhacnay Taluun baan soo marnay, tuulo ah telefoon baan soo marnay, abuurnaan soo marnay, intaas waan ku hakanay. Waxaan laala wixii meesha joogay oo macnaha waxa weeye ama maamul ha noqdo ama macnaha ha noqdo dadkii khiyaartii meesha joogtay wixii baa isugu ka nimid. Shir baan qaadanay, waxaa waaye habeen baan meesha marinay ilaa subaxii hal saacaan ka gaarnay. Intaas waxaanu ku jirnay wadahadal iyo ismarxabayn iyo iscalolxaarasho iyo macnaha sidii deegaankii aan u soconnay aan u aadi lahayn. Intaasaan macnaha ku jirnay kulamada wixii jirana iyo wixii macnaha xawabayalaha waa soo booqanay. Halkaasaan macnaha waxaa weeye annagoo marxabaynayna iska raacnay baabuurtayadii aan qaadanay ujeedka annaga oo ahaa degmadii Bohol Goras ama deegaankii baan dhaho ayaan u ambaqaadnay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa labada indhoba isku hurtaan dhalinyaro Faqa Maxamed xuduud ma kala leh, maadaama oo wadaas waxaan u qaadnay waxaa waaye doro bay iyo Bohol Goras waa laba meelood oo magacu u wada leeyahay isku tiirsan xagga amni ahaan iyo xagga deegaan ahaanba. Waxaan kaloo mahadcelinayaa mas-uuliyiinta meesha saartay, xildhibaanka iyo qurbo joogta iyo dhalinyarada iyo odayaasha. Annagu waxaan ahayn dadkii meesha looga tagay oo odayaasha meeshaan 14 oday bay ahaayeen, 5 odayaa ka baxday oo la raacday wafdigii baxay. Inta anada kalena waxaa waaye waa suweynay oo waxay ay keenaan iyo waxay soo arkaan baan ka suweynay. Way ku mahadsan yihiin hadday karteen maanta inay naga warbixiyaan oo weliba si wanaagsan oo fadhi fiican ku warbixiyaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa intaas ku darahayaa intii aada soo marteen oo baahida soo aragteen qasabka keliya loo baxay buu ahaa
baahida la soo arkay in la soo sheego hadii la soo sheegana in laga jawaabo sidii lagu daarin lahaa baahidaasoo wax looga qaban lahaa waxaan warbixinadan ka siinayaa horta marka hore soomaalidu nin kasta xildhibaan buu leeyahay sida badan idinku xildhibaan baad leedihiin xildhibaanka aad leedihiin wuxuu soomaalida nin kasta xildhibaanka uu leeyahay miisaan buu u leeyahay shacabkiisa waxaa jirta xildhibaanku markuu xildhibaan la wada yahay de magac baa la wadaagaa rag baa xildhibaan siday shacabkooda ugu noqdeen ayay dibadaha iska jiraan mushaarkoodana iska qaataan oo shacabkoodu u sugi laayahay xilligii doorashada dambe ay gaari lahayd laakiin idinku xildhibaankiina waxaad moodaa isagoon markii horeba xildhibaan ahayn oon xilkaa culusba qaadin inaad deegaanka aada uga taqaaneen aada aada u garan jirteen waxa la isku gartana waxa la qabto weeyaan waxa la qabto iyo waxa la istaro iyo waxa la muuqda ayaa macnaha la isku gartaa bay ilaatay waan isla wada garanaynaa waxaa jirta nolol kasta inuu horey gacan uga geystay oo kala duduwan haddana kuwa uu marahayo ay kuwa khaasaba sii yihiin se deegaankan soomaaliya deegaan sidii dowladda u burburtay u maqan oo u baaba'san ayuu ahaa allah u naxariisan in xaaji daawud yidhaahdaa maxamed siyaad bare u yimid marka wuxuu yidhi googa cadale xiti dhanna ka raran dhanna ka caddaysina ma taqaanaa buu yidhi ma aqaanuu yidhi waa gobolka gaduu yidhi waxalla wixii wabiga xagga kaa weeraran yahay waxalla wixii baya laga soo bilaabo dhuusay ilaa meesha la yidhaahdo kansax dheere agtiisa ku tag meesha buuntada ahayd hal magaalo a malaha hal wado ana malaha markaasuu foqo muxumedka wuxuu u sameeyey qaxooti shiilde waxaan idiin sheegayaa reer foqo muxumedow hadda intaa ka hadlayseen foqo muxumedow wuxuu qabaa meesha ugu shishayso oo xaggan usoo jirta qooni inay tahay dalka reer foqo muxumed waana markii dhab la yidhaahdo xudunka weliba waxay jiri way ka dheertay xudunka reer foqo muxumed bay ahaan jirtay raggan intaa dhan oo da-daas ah wax ka yaqaana ma laha beri kuma xisaabtama hayaan raggiisi aana dhalaya raggii ka horreeyey deegaankaasay soo oodeen waa laga soo sheekeeyey safarkii dheeraa oo la wada galay sheeke dambe ooma baahna iyo kunoqod rag badan baa soo maray waxa weeye intii macnaha laga soo sheekeeyey bacdiga kunoqoshadeeda macno male waxa weeye ilaahay baa qabiil naga dhigay kolley waxa weeye inta maanta arrintee qabaqaabisay iyo waxaana nimcaa iyo waxaana wadahadal iyo intana is-arag iyo intana farxad sidoo kale dhallinyaradii kulanka soo abaabushay ayaa qudhooda ka mahadceliyey sida loo ajiibay codsigooda islamarkaana ay habboon tahay in dhallinyaradu ay iska kaashadaan horumarka deegaankooda anigu waxaan ku hadlayaa anig iyo saaxiibkay cabaasba dhallinyaradii sii joogtay aan ka mid ahayn aad baa runtii ugu farxnay sida quruxda badneed loo soo dhaweeyey dadkii deegaanka dhallinyaradoodii in badan ay kala maqnaayeen sida quruxda badan walaaltinimada leh dad jacaylka leh ay usoo dhaweeyeen runtii aad baan ooga helnay dhallinyaradu runtii waxaa layidhahdaa waa midi laba af leh dhankii loo jeediy way ku jartaa wanaaggana waxay ku jartaa xumaantana way ku jirtaa laakiin taanada maanta waxay jiraysaa dhanka wanaaga waxmaan anagu aan runtii ay wadimaa ma jirin midda kale qoonay dhallinyaraa ka jirtay aad u wanaagsan runtii oo tiimkii aan meesha tegay soo dhaweeyey shanley ka jirtay diiday ka jirtay madhowabay ka jirtay dhanka wogi markan aadnay ka jirtay garasley ka jirtay xataa waxaa jira kuwa nooga yimid ii sheegay meesha layidhaahdo doorobaay oon ayagu halka nooga mahadcelina runtii oo si fiican ilaa ay barnaamijka socday waqti badan nagula bixinayay ilaa markii dambe nihaayiga aan ka soo kacan runtii dadkan soo sagootiy waqtiga fiicanna sii ay ahaayeen midda kale waddanku wax badan baa u qabsooma runtii humaag fiican baa ka jira waa muuqaal fiican oo dowladeed degmadu calankii baa ka taagnaa waxaa laga yaaba ragga qaarkiis
in ayadoo mudullo oo ku yaalla inay arki jireen laakiin hadda astaanteen qaranka oo dhan baa taallo askarti baa joogto calanka baa yaallo qaranka maxaa wax alla waxay madaxa dowladda oran ay ahayd ayaa tole keligeed ma aha meel badan baa la wadaagto annaga magaaladaana joognaa dharkeena noocad laakiin waxaad moodaa deegaankeeni culays badan nololeed inuu ka jiro weligiisna uu ka jiray una baahan isbedelada hadda ummaddan hormaraysa annagana qayb ka nahay in annagana taladeeda ku darsanno waxaan qabaa xildhibaanka iyo qurbajoogta keliya inaanan annaga aanan isha ku haynin annagu waxaa qaban karnaa la yidhaahdo talooyin dhexdeena ka dhalato si deegaankii aan wax cunuxanka bedel aan ku samayn karno waxyaabaha ugu horreeya oo laba qodob ee deegaanka wax looga bedeli karo in horta isdhexgal la helo isdhexgalkaas dadkii caasimadaha ku nool ha noqoto itoobiyada hoose ha noqoto iyo muqdisho iyo degaanada fogfogba iyo qurbajoogtiba haddii la helo isdhexgal deegaankii inay waqti siiyaan ay tagaan wax ku soo kordhiyaan caqli tusaalo wax un ayagu leeyihiin xataa ay meesha ku beeraan ama ha noqoto dhismaha deegaanka oo nool hadduu hal guri ku dhiso waxaad moodaa deegaankiia ballaaranaya qurux badnaanayo dhinaca kale qurbajoogtii xafladda ku sugnayd ee uu ugu horeeyey maalgeliyihii madasha injineer xasan cabdi cali iyo xaaji xasan macalin cabdiraxmaan oo isna ka mid ah qabanqaabiyaasha ayaa iftiimiyeen muhiimadda ay leedahay in laga wada tashado aayaha deegaanka waxaan filayaa wixii aan ku hadli lahaynba waa nalaga dhammaystay markii nalaga dhammaystay kadib baa meel bannaan baa nalagu soo hagaajiyey waan u malaynhayaa si kastoo ay tahayba horta waxay ahaan lahayd waxaaba iska yarba waqtigiiba iska yar anigu horta marka koowaad waa idin wada salaamay kulligeen intii itaqaano iyo intii imaqashay intii aan aqaano iyo intii aan maqlayba kulli waa idin salaamay salaanta ilaahay baan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddaan salaanta ka gudbo waxaa waaye wax yaroo wax hadda weyn oo anigu aan sheegahay ma jiraan marka koowaad waxaan u mahad celinhayaa dadkii abaabulkan iska lahaa ama kan ha ahaado maanta aan ku joogno ama kii hadda koor lasoo sameeyey ha ahaado waa arrin aada iyo aada tilaab fiican oo maanta ay reeruhu qaadeen waaye inkastoo maaragtay khilaafaad iyo wax iska jirjiraan haddana waxaad moodaa kolleyba dadku haddii ay ogaadaan baahidooda khaladaadkooda haddii ogaadaan way sahlan tahay inay xalliyaan arrimahooda ama ay u diyaar garoobaan inay iska xalliyaan siday la filayo sidaan filayo maaragta ama sida muuqataba marka tan waxay bidaayo u tahay ama waxay bilow u tahay waxaad moodaa inaan soo fahanay maaragtay sidii aan khadka ku qabsan karayno ama sidii aan arrimaheenna ku dhammaysan karno dadka kulligiisna way wada sheegeen arrintan dhibaatada inteeda badan waxaa waaye waa khilaafaadka weeyaan khilaafaadka haddii aan laga heshiinin ama khilaafaadka haddaan meel iska dhigin ficlan waxay u muuqanaysaa wax la samayn kara ma jiraan dad baaba badan oo intay hadday kala go-aan xataa dad cudud lahoo fara badan oo maaratay lagaba yaabo inay kala maarmi karaan annagu laakiin marki horeba waaba la iska yaraa moogtahay oo dad mataqaanaa awood intay ku kala go-aan qolo walba arrintooda ama kiiskeeda gooni u xalilan karto noqon karta laakiin annagu ma nihin yaadoobag inaanu haddaan isku tagno inaan isku dayno inaan xabagteenna soo fuqsan karna maaragtay marka walaalayaal anigu marka waxaan u leeyahay oon usoo daadegahayaa aniga oo hadalkii la iga dhammaystay waxaan leeyahay nuqdada ugu muhiimsan waxaa waaya dadkan tegey oo meeshaas aaday oo dhibkaas maray oo ragga weligoodba sidii la sheegay aan qaarkood ayna aragba wadcigu siduu yahay waddanka siduu yahay dad baa laga yaabaa inay isaga haystaan meel un laiska marhayo sida meelahan oo kaleeto dariiqiya iyo lahoo magaalooyin ka agdhow yihiin oo tuulooyin magaalooyin u dhow yihiin inay yihiin inay meeshu tahay dad moodah inay jireen baa laga yaabaa laakiin markay hadda tageen ay u caddaatay lagaba yaabay inay isleeyihiin war meeshaan see ummaddu ugu nuulayd intaas ay dhici karto maaragtay waa faa'iido weyn waay runtii maxaa yeele dadkii hadda markaas mas-uuliyadda arrintaas ama mataqaanaa mas-uuliyadda loo xilsaaray ama loo xilsaarayaanan dhihine
la filan hayay maartay inay arimahaas ogaadaan way soo arkeen runtii waa faa'iido weyn waay marka maxaa loo aaday waay meeshaas su'aasha marka meesha ku jirto waxa waay maxaa loo aaday maxaase laga faa'iidi karaa waay bas intaas waay yaani safarkan maxaa loo maray intaasoo dhibba maxaa loo maray intaasoo kharajka maxaa loo maray intaasoo riski ah maxaa loo maray maxaa yeelay waa meel xataa riski iska jira oo yacni iska xuduud a weeyaan marka intaasoo dhan waxaa loo maray waxaa waaye waa inaan ogaano horta hadaf baa jira hadaf baa jira hadafka marka faa'iidada la helaayo marka waxaa waaye in hadafka la xaqiijiyo waay isku soo laablaab adigu inta kasoo wareeg inta kasoo wareeg laakiin waxaa waaye hadaf baa lagu socdaa hadafkaas lagu socdo haddii la gaaro oo hadafkaas la xaqiijiyo micnaheeda faa'iidadii la rabay waa la gaaray waay laakiin haddaan hadafkii la gaarin waxaa waaye waxay u noqotay iska tag oo soo noqo un hadal bay iska noqotay maaragtay ayay noqonaysaa marka aniga waxaan u arkaa yacni hadafka xaqiijintiisa ayaa ka muhiimsan wax walba in la ogaado horta marka koowaad inaan leenahay hadaf yacni meesha safarka waxaa loo galay dhibaatadaas waxaa loo maray inay hadaf tahay inaad ogaato horta marka koowaad oo qof walba oo laga mid a ama intaa joogo ama qolada safarka gashay ha ahaado waa inuu ogaadaa waxaan inuu hadaf yahay marka hadafka lalahaa maxaa waaye hadafka lalahaa waxaa waaye in la gaaro nuqdo la leeyahay haddii nuqdadaasi nuqdadaas haddaan xalilno waxbaa noo suuroobahayo oo noo soconaayo maxaa yeele waxaa markii la raadiyo oo loo waa lagu baraarugi meesha ka khaldan tahay baa la fahmi weyn marka markaad fiiriso hadafkaas sixiddiisa ama hadafkaas gaaristiisa waxyaalaha hortaagan waxaa ka mid ah sida walaalkay aabeen sheekh xasanba uu sheegay waa khilaafka waxaa laga yaaba hadda waxyaalo kale inay iska jiraan laakiin annagu waxaa buurada noo saaron arkayn waxaa waaye waa khilaafkaas waxaanu niinanaa war ummadaani macnaha way noolaan lahayd way dhaqmi lahayd way yacni maataqaanaa ummadaha way inay ka hormarta mooga kama dambayn lahayn laakiin waxa meeshan hortaagan maxaa waaye waa un mataqaanaa khilaafkaas waaye khilaafka marka walaalay khilaafaadka in la xalilo wax ka muhiimsan malaha waana hadafka keli oo meesha ku jiro markaad fiiriso intaan hadda waxaan meesha u fadhino oo qoraxdan oo haddaan u fadhino xataa oo rag howlo lahaa ee xataa igu waxaysma waxaa waaye see ku gaarnay hadafkeenni waay hadafkii marka waa khilaafaadkaas marka aan khilaafkaas aan xalilno khilaafka see lagu xalili karaa wey marka maxaa uu sabab ah xaggee buu ka imaanhayaa xaggee buu ku qarsanya xaggee ka soo bulqanhayaa weyaan wax kale maaha isku kalsooni la-aan isqadarin la-aan isu tanaasul la-aan waa waxyaalo iska sare yaryar waay oo la sixi karo oo runtii marka adu ku noqnoqoto ku noqnoqoto waa hadalku habato soomaalida waxay tidhaahdaa wacdi wad ilaah ka cabso u dhamaado ilaaha laga cabsado ayuu usoo dhamaada bay tidhahda soomaalidu marka meeshan waxaa waaye waa un khilaaf wax kaloo na haysta ma leh wallaahi dadka hadda waxaanu idhahnaa inta badan dadkan waa dad ismasaakiina wax ma baranin wax ma haystaan wax male waxaasaa la yidhaahdaa waxaasoo dhan waa la heli hadduu khilaafaadkaas u dhammaado aan isku dayno inaan khilaafaadkaas weji u yeelno inaan ka dhigno hadafkeenna asaasiga inaan ka dhigno aan isku dayno hadafka marka haddii la gaaro oo khilaafaadkaas u dhammaado waxaa imaanaysa isku kalsoonidii baa imaanayso in qof walba inu qofka kale aamina imaanayso in laisku qanca ka imaanayso inuusan qofna qof kale hadalkiisa fasirin baa imaanayso yacni masalan maxaa mushkilada ugu waaweyn waxa iska yar waaye waxa iska yar maxaa waaye oo adduunyadan xariri kara waxa waaye kelimada la inxiraafinhayo waaye cusmada lagu daraayo qof baa kelima isagu dhahayo dhankala loo fasirhayaa maaragtay ama dad baa dhankala u fasirhayo maxaa keenaya marka dhanka in qofkan hadalkiisa la fasiro waxaa keenaya kalsooni la-aan baa jirin ixtiraam la-aan baa jirta isu tanaasul la-aan baa jirta qanaaca la-aan baa jirta oo qofkii markaad damacdo inaad wax u sheegta xataa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu kuula muuqdo inuu asagu wax kaa raadsanhayo ama uu qof kaleba u hadlahayo dhankaas inuu u fasira ayaa dhici karta waxyaalahaasoo dhan waxay ka dhashay waxaa waaye waxay ka dhalanhayaan khilaafaadka ama qanaaca la-aanta ama isu tanaasul la-aanta waxay un ka dhalanhayaan hadaf la-aanta waaye intaas hadday isku hadaf noqoto wax hor istaagi kara malaha runtii markii la yidhaha waaye walahi aniga haddii hadalkaygu ma badno haddii beryahan dadku ilmaha yaryar xataa waxay iska noqdeen siyaasiyiin bay iska noqdeen qofku yani hadalku aada u qurxiya dadku hadalka aada u qurxiyaan laakiin annagu shaqaanu naqaanaa war inta waxaan qabtay waxaan qabtay unbaa naqaanaa
ويقرأ لها رسالة هدي هذا في عنه متقن إذا قرأ يهدان أو حينين هدي أن مليار كتر هاي أو لقيا إن حرف ملها قارقود كتي ما دنا هلا يقرأ له هذا وحنو لنا هاي والله هذا لسه ترازيل هذا هذا ولا الكحوق قنعين هذا هذا كلمة سيد اللو يراها سيد أي تاه هذا هذا أفسرين أنا وحنا قل ما يصير أنا وحنا قل ما هي أنا كلمة دي أنت سمع فسوق قبل هي وارم حسنتي وراي مركو الله دي سلام يا سلام السلام كان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كده وحا ربا مركو هره ان ان امهد عليو دكي بحي غار احان سيجار دليردي هلكان كبخداي او ان سيجار او مهديو شغف على الله تعالى كره قفتين وحبنا بي سكوسو قويين وحبنا بي طروحيين حفلتي يقولن كي يعرفين مركا سيقار ايا غير ذو ما تعلينا ايا مركا لما تحانو ما تعلينا ايا دابتكي مثلا بلغرس ايا صوماليا تتوك ناشا كانوا تقنين دات كانوا تقنين بي عايا مرتبا نوع هين مركا ايا واجبا كل هين مركا دات سيقار اي سوهل قامي oo aadna noo soo dhaweeyay mahadcelin gaar ah ama mudan ba jira waa dadka reer doono bay oo u hoggaaminayo hoggaan gudoomiyihii odayaashii dhalinyaradii iyo ganacsatadii iyo dhammaan reer doono bay ayaan anigoo ku hadlayo magaca dadkii halkan ka tagay yaa si gaar ah u mahadcelinayaa sidii ay noo sharfeen annaguna mathalan sida ay noo soo dhaweeyeen qiimihii ay meesheena marsiiyeen annagoo dowlad mathalanina ayay dowlado kalena dhex mariyeen dejiyeen nagu marti qaadeen jaaris noo siiyeen inaan dadkanagii eelkanagii aan la kulanno oo dadno oo ay wax walba nala qaataan ayay jaaris noo siiyeen marka si gaara ayaa waxaan ugu mahadcelinayaa doorobay oo hoggaaminaya guddoomiyihiisa odayaashiisa waxgaradkiisa dhallinyaradiisa gabdhaha dhammaan reer doonobay si karaan ugu mahadcelinaya intaa markii aan ka gudbo reer boholgaras oo dhan ayaan u mahadcelinayaa ama reer soomaaliya boholgaras markaan leeyahay hadday maamulkii ama maamulkiibaa meesha u badnaa laakiin dagaankii oo dhan hadday tahay qooney hadday tahay diido haddii ay tahay tuulooyinkii la tirinayo badnaa oo aan wada tagnay oo nala soo dhaweeyey oo nalagu marti qaaday bisifa caama waa la sheegay wixii aan la kulannay laakiin lama sheegin geeli aan soo cunay lambarkiisii lama sheegin inta halaad oo ragga aan ku maqan oo xildhibaanka lagula xisaabtami doono ma la sheegin sagaal geelaha lasoo cunay marka xildhibaanku aad ha u qorto ha ogaado geela mid walba waa ka gadan yahay qiimuu ku fadhiyaa marka anagu waa cunnay laakiin isagaa laga rabaa marka intaa markii aan ka gudbo farxad bay noo ahayd safarka anagu laba qodob buu yuu ku soo koobnaa qodob wuxuu ahaa dadka inaan la soo wadaagno nolosheeda soo kormeerno waxay ku nool yihiin soo aragno taas inay muhiim tahay baan u malaynayo waa lagu celceliyey dad badan baa ka sheekeeyey waxaan idiin sheegayaa ficil ahaan idiin tusaayaa qurbaha waddanka deegaanka wax badan baan ka maqnaa saddex goor baan hadda tegay deegaankii dad waxaa jira ehel ah oo walaalahay iyo dad iciga waalidkay abtigay ehelkaygi ah markii aan maqnaa waxbaan usoo diri jiray laakiin sanad kastoon tago wixaan diri jiray waxbaan ku daraa biilka waa kordhiyaa mar kastoon tago sababta maxaa keenay waxay ku nool yihiin baan soo arkay awal laakiin soo baday ama wax dheeraad warshalay baan koto bishii horan kontan qaadatay maxaa iga rabtaa baan dhihi jiray laakiin waxaan soo ogaaday kontanku iyo boqolku inuusan wax tarin oo u baahan yahay moor marka marka aad tagtaan cabdullaahi carab tolkaagi baa meel degan abaar baa ka dhacaysa waxbarasho ma haystaan ilaa iyo maalintuu dhashay dhegihiisa ku dhacaysa laakiin siday u sawiran tahay ma uusan ogeyn siday u sawirnayd oo dhab ah ayuu soo arkay biyola-aantu soo arkay daawola-aantu soo arkay waxbarasho la-aantu soo arkay goob cibaado la-aantu soo arkay jidxumaduu soo arkay marka ma filahayo inuu
sidii hore dhagaha oga laaban doono marka qodobka naga koobaad wuxuu ahaa kormeer inaan soo kormeerno dadkanagu waxa ay ku nool yihiin waxqabad ilaahay baahay taa waxaan leenahay haddii aan meel kasta oo shan qoys oo magacan sheeganaya oo xuduudda Soomaaliya ay deganayd haddii aan kor istaagnay riboodkeedana wuxuu libaanka soo qaatay waxqabad allaa qabay macluumaadka waa soo helnay oo taa sidaasay u dhacday waxaa kale oo qodobka koobaad ahaa labaad ahaa in aan dadku ehel waayo masaalix baa ka dhaxaysa khilaaf iyo dhibaata jiray marka arrintaasna wixii aan ka geli karno in aan ka galno wixii aan gaabi hoos u dhigi karno u dhigno wixii sahlan soo dhammaystirno waxaa kale ballan u qabanno marka taasuna 180 way noo soo shaqaysay wixii yaryaraana way soo dhammaadeen oo inta badanna dadku ayagaaba markay arkeen socodkanaga iyo intaanoo dad oo isla socota waxay alla waxay qabeenba iska tuuray wixii kale oo yaryaraana wixii la dhammayn karay waa la dhammeeyey waxyaala yaryar oo kooban oo aada u yarna way noo harsan yihiin oo waa ka soo ballannay marka waxaan rabaa anigu hadalkayga in aan ku soo koobo laba qodob hal qodob qodobkaasi waxa weeye waqtiga oo yar dartiis waxaa laga hadlay midnimada iyo khilaafka oo la dhammaystiro dadkaanu waa taban yar yahay waa lambar yar yahay waa quality yar yahay khilaaf ma xamili karo khilaafka inaan dhammayno aan ka wada shaqayno si daacadoo ilaahay dartii aan onaga wada shaqayno maanta goobta aan joognana aan ka bilowno waxaan ku raacsanahay cismaan muxuu ahaa cismaan xaashi cumar haddii ay jiraan amaba ay jiraan oon ogahay dad naga maqan oo qoys ahaan u maqan galabta laga bilaabo ha la raadiyo haddii uu jiro shaqsi gaar ah oo ashkhaas gaar u maqan iyagana ha la raadiyo si ballantii aan soo qabannay iyo guddoonkii dagaalkii la tago iyadoo xamar xallisay oo walaal la yahay oo waxba aysan hallaysnayn dib loogu noqdo haddii alleydmo waxaana idinkugu bishaaraynayaa oo anigu aanan horey u qabin adinkuna weli inaadnan aaminsanayn aan u malaynhayo balaayadaan ka baqayno iyo dhibka jira ma jiro dadku waa ehel waxay rabaan oo keliya wax imkaaniyaad ay ku wada hadlaan ama isu keena ama duruufaha waxa ka maqan u sheega intaa keliya ayay rabaan intiina waxay heleen dhallinyaro siyaasiyiin odayaal ehel intaa gartay oo guryahoodii ugu tegay ballanna u soo qaaday inay mar kale u noqon hayaan marka taa un ha la xoojiyo waxtarka iyo horumarka waxaan u malaynhayaa annagu waa soconnay dadka waa fiiriyey xildhibaanka keliyaa jiray waxa wax qoranaya wax xisaab ay ugu jirtay inay wax qaban karaanna maba nagu jirinba marka sidaa uu sheegay doctor Abbas waxaa la rabaa qof kastaba waxbuu qaban karaa haddii ay dhab naga tahay aan waxqabashada marka dagaal dhaco ama dhibaato dhacdaba kharash baan isku darnaa lacag badan baan bixinaa haddii sanad ilaahay dagaaladii dhibaatada uu naga baajiyo lacagtii aan dagaalka iyo difaaca ku samayn jirnay aan ku dhisno iskoollada aan ku dhisno isbitaalada aan ku dhisno jidadka aan ku dhisno nabadaynta aan ku dhisno walaalaynta arrimahaas aan soo jeesanno waxaa laga shanqariyaa mal walba xildhibaanka qaybta ku xigta waxaa la yidhaahdaa waa qurba joogta waxaa nasiib wanaaga qurba joog dadkii ugu waayeelsanaa aniga xasan cabdicali maanta meeshaan inaan joogno laakiin wadankana muxuu kuntaa qurba joogna ma tahay xaggaan aadinaya marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waal injineer cabdiraxmaan baa ka yiri boholgaras qurba joogtu waxay ku xiran tahay adinkeeda ku xiran tahay waxaan ka soo qaawaagii boolgaras la dhisay $140,000 oo dollar baan ka soo qaadnay maraykan keliya axmed iyo aniga iyo injineer cabdiraxmaan iyo cabdicasiis sheekh maxamuud iyo sheekh saalax iyo sheekh maxabuub iyo $140,000 baan 45 maalmood yaan ku aruurinay
dadkii hadda ka badan yihiin, hadda ka dhaqaale badan yihiin, hadda ka horumarsan yihiin, haddana $1 inta la yiri waa dhaweyd nala soo wacay Jordan iyo Cabdulaahi nala soo wacay oo la yiri abaaraha dhacay oo daacuun baa dhacay baan orday orday si kasta markaan helay 800 oo ilmaheyga iyo ka soo qaaday baan soo hal qof fuxmada wax ka qaado waa maxaa keenay ma la lacag waayay ma dadka baa yaraaday ma dadnima xumaatay midna ma jiro khilaafkiina sababta waxa weeye anigu walba aabihii adeerkii waa ree hebel waa hebel waa fidnawada meel hebel buu socdaa yuusan ku soo gelin baa tiraahdeen marka hadhihiina qurba joogta markaad mushkilooyinkiina xallisaan ood adinku wax isku daydaan wax midaysaan waxaan idiin ballan qaadahayaa dhibaatada idin hayso halka dowlad xataa inaadnan u baahan dowlad xataa inaadnan u baahan oo wax walba marka waxaadna deeqaaba yarba waxaana deeqo waxaan waagii dhibaatooyinku socdeen oo dagaaladu socdeen baan qolahan ishayno baan wada hadlayna markaasay waxay yiraahdeen war adanku malaayiin baan dirnaa adinkuna wax yar baa dirtaa wixiina waa la arkaa waxanaga xagee aadeen marka hadda anagu waa yar duruuftanadaaba koobanba waxaan u baahannahay baa yar marka waxaad yeelaysaan ilaahayna aan tala saarano towfiiqna aan raadino aniga dardaarankayga waa intaas haddaad towfiiq heshaan haddii aad midnimo heshaan haddii aad walaalnimo heshaan wax walba ilaahay baa raxmadiisa ilmihiinnu idinkugu soo dhiibi roobkaa idiin dii dowladda alla idiin qahri hay-adaha idiin imaan wax walba qalbigiinoo nadiifa iyo diintiinna iyo akhlaaqdiinood hagaajisaan ayaa idinka xiga marka waxaan idinkula dardaarmahayaa khilaafka ha la soo afjaro waxaan u mahadcelinayaa muddadan dambe maanta meetingkaanu wuxuu waqtigan u soo gaaray arrimo la xiriira walaalaynta iyo midaynta iyo isu keenidda fahmad qayb ka mid ana yacni amase wixii aan ayaantaa ku maqnayn waa ku guulaysanay anigoo aada ooga mahadcelinayo odayaashii iyo akhyaartii iyo culummadii ka qayb qaadatay iyo siyaasiyiintaba aniga oo aada ooga mahadcelinayo waan khayrkaasa maanta la gaaray inta dhimana aan israacino waa inaan dhammayn karno maalin iyo laba ku dhammayn karno marka mar labaad dadkii arrintaa ka qayb qaatay oy u horeyso culummadu u horeeyaan oo sheekh Cabdulaahi garab fadhiyo oo sheekh Bashiir uu ka mid yahay ayaan aada ugu mahadcelinayaa qaybna ka ahayn wixii aan gaarnay oo wanaaga ay horey ka ahaayeen marka cid kastoo ka qayb qaadatayna waa u mahadcelinayaa siyaasiyiinta iyo odayaasha meesha fadhiyana waa u mahadcelinayaa wajazaakumullahu khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu dambeyntii xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Abuukar ayaa xafladda soo xiray kana jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa injineer Xasan Cabdi oo noo soo geliyey fadhigan maanta waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadka ajiibay culimada iyo odayaasha waxaan kaloo mahadgaar u celinayaa dadkii noo abaabulay safarkii aan ku aadnay deegaanka xaqiiqatan aniga waa uun safarka waa uun raacay laakiin anoo maqana la qorsheeyey oo Sheikh Xasan iyo xeeraaliyaha iyo dhalinyarada iyo anoo la dalbay la iska wareegaa markaan nimid baa qorshe ali hordhigo leeri qorshaha waa kanay aro u socono aad iyo aad anigana aan ugu mahadcelinaya oo xasilay masuuroobeen hadeesan iyaga haysan juhdigaas ku bixinin waxa kale oo mahad gaar ah ama mahad weyn aan u celinaynaa dadkii deegaankan ugu tagnay inay ugu horeeyaan maamulka Jubaland ee degmada Doolo gudoomiyaheeda iyo wasiirkeeda amniga ragii meeshaan ugu soo dhaweeyay waxa kale oo mahad u celinaynaa reer Doolo Bay gudoomiyaha degmada iyo odayaashi ugaaskii iyo doolowda kale noogu imaadeen meesha naga kaxeeyeenoo na geeyeen doolobayna geeyeen habeenkii waxaan seexanay guriga martida ee degmada arrintaasna dee waxaa laga helaa dad un walaalah oo ku tixgelinayaan marka hore ma doontaad martaan xaggeed martaan walaac badan baa nagu jiray arrintaasna waxaa dadkaasna u mahadcelinayaa waxaan kaloo mahadcelinaynaa dadkii reer Boolgaras iyo deegaanada ku xeernaa ee sida wanaagsan noo soo dhaweeyey waxaan ka tegay odayaashii halkan naga raacay dhalinyarada waa horeeyeen odayaashii halkan naga raacayna ayagana aad iyo aadan oo waqtigoodana siiyey ayagana aad iyo aadan ugu mahadcelinayaa
وحنا هذا وسيم علنا شيء عبد الله وحقيقة سفر كع سفر وهوها إيمانيان الله صاحبه ومرول بنا وعدينا يي وصلنا ضع سفر كع مرول بنا وبرار وجينا يي ماشي عن تغنم مساجد كان كور مرينا كنت كان يني تذكر كوسكوي معذان والوان وعدينا يي هرينا هذه هديك القلوبته إن مدوبان لهيد يو شي حسن وجن عبد الرحمن محمد علمي هيجن السجارة هن وما يعلن يا تذكر دكان كي بول غرسلة يقوني إن شاء الله يدول كي لحريري تذكر دكانا سيد وناك سنو سدوي خضياشي يوحنا يجن يقدوم قدوم ياشي دموي كي أنتقني نيجن هذه هذا وما يعلن يا حقيقة سيو حنا لو سدوي هير سرعة وأنا أنا تصور كريم نيجو أبار جرتي ولب جري وكل الجري نقول بشغدي سيفراك سوق هذه هم كي توبي جري وضيها هم قدرت كي جودها كجري وحوا وفد بلارم بانك دولو باي كذا بحني تذكر أنت كنا سفي عم بينوسو دوين ما لو بنت كنا ساس بح نلوسو دوين أي وحن كحن هاي إن كسر تغني قبائل أمريرو أي مرتقات كل ديارة وقت يقوم نقول الماضي وأيجنا وحواي مركز دبون نقول أيجا كون نقول دهونا تذكر هرو نوم مرتقاتي وأيجا كهر مر دهونا أو لا أنا جنا مرتقاتا سمينا هنا هنا للسوق وقت تذكر سنة هذه هذا هنقوم هذعلينا هنا وأنا مازين جزاهم الله خيرا أنا جنا دمركو يقول رسول دكان كتجي هاي كل يوقف كمركو وملجو وحبو اسكت سورتا مركو ليس الخبر كالمعين وأنا مركي لا تجاني وحقيقة أياكون كوسو بحيو واحد مودا وحي ماشان تقني يوحن كوسو أرقني يو مستقبلك يوحن لو بحي وهاب اللي نميان ومنينا تذكي وابا وابا صوكو بين وحدا هنيغا هدا وانكو عليس اسكن نقوني سابرك وانا صو وانا سوكو كوبيا قد يدو حلقة هاللي من نمادا سفي عنو هاللوغة هاللي هدي خلاف يو من الملاعن هدي وبهن ده كده كان كاس دجنة نكية هدا ماشان إنه خلاف كجليو أما ماشي جوجا هدي نن ده كأطراي ما ماشان صارن ورفاتك يو بالك ما لمن كاس ونكية واحترق إنه ترى هدوس انترق إنه ودعيو اللي لهاي وبالك أدونك يو مسيب كذا سان مغبي غرض إني سان كهلا سو تحوى أدونك الحكومة يا أغردين التلفن اللي وجره وياه، هدون وحلو وياه ماله، وأغردين وحواي خلاف يو هذا ال ب بالك محل اللي وجره وياه، بركم على إن هاي أغرد هذا تكسر لنا حلين، أنت سألني يا إيه قدر دارنا وحويين وهذا ماشي اللي وياه ماله، دتكي كسر تغيين وحوي جدال وما يسافرين، نداس وعدي من دم الله ما بحنا وحبذنا وكو عليني. نناقو هدان من السنها سومالي وحنا كنا هيسوقناه يميلان كله دقناه سام كنا تفرار رخصناه محل عشان بميلي جوكتا وحاسون نناقو مدونو بان كجيري كرنا وحون كنا عسان كرنا لكن دان كله تغني ميلبا لو جوري دورا خلايات كاس أمني جوا ونسكسي داس شيء حسن وحنا كنا غير سنة هاي هرمها قرب جوكتا الله يحفظه وإنه سامي وخلاف كله كان كجرو أنا قصي براتي كان وراك. سكول بانوا وحكان السي. ديفو. لما قرب جوبا وحدين أنا قال بحنين مشاركيس. سنة ذا هذا هو محسوس. عمل يوا مغناهين سنة ملايناه. كوي ديفو جوجا استدعالي. وحي في النهاية كوي قرب جوكتها. مرك في النهاية العقد واقوستني منك. نقول بودي زالحل. ويري مركز دم عصوه هني حسن كريم هيجي أنا دوس كده للي مركز دم وفهمت السما وحاسي براتك على الله أركي ولا ليالو وحواي إذا كان لما كاس هل شيء نعتك كيني كرت ما لها هذا أنا جس خلاف سنة لكن أنا مركز من السنة هاي وهذا والبويل كوالير كويه هاي مكو أبتي كويه هاي وحاس والله هذا ولا وحاس وارون لعكت سوالو بهني هاي من والبحواي ولا سوردايا لكن هدي جيت كنت تلفن الله قال له هوش سنوكم يجرون يقول العقد يسدبو وعشنا يعني واجس ده وايرون بدل نما يسن لما كوالله يا بنا نن مريك نجوه ونن قرع هوس فطيو ور وكده يسنا قرعنا البحر بدي عرب بعد بالك محله وح بريسا
بشار يرد معلن سيسا أو الماضي وحبريسا ورودك أو شيء جاي محل هذا بالك محل هذا كاقوسه مركا قربجوك تا سدوا هذا حسن شيء جاي وياي هيكون هني ده كان جوجا هرنت اسمر كا وا وا سد الله شيء جاي وياي ولا لا لو مركا ماشي أنا نجا سياسة بالوجرة جبلنا ودقنا هاي شبل الله رحنا ودق بالك محل هير شبلنا ودقنا هاي قل جدود ودقنا هذا الدرير قل جدود توانا جم غني الله بعد أنا أقوله هذا ماشي أجوكتا أنا ما كان ما بعرف من باي لو يكان الله بعد أنا ملوب بدن هاي هاد كجوجنا ماشي هل كان هاد هير شبل له وقف في عنا هاي اللي بعنا في عنا كويس لنا dadaal xoog leh la gali iyo dagaal badan oo la qaaday iyo wasiirada iyo ayaa waxaas lagu heray haddana sida la sheegay oo nimanka hadda meeshaan rag odayaal ay ka hadleen meesha defoon waa qasan tahay oo problem baa ka jira arintaas waxa la rabaa in la damiyo in lagu baxo oo aan dadka fidna kale hadda rag walaalaheena baa islaayay oo waxay isku dagaalayaan cid ka jawaabi kartay isan jirin meeshaan dibkaas oo kale inuu san ka dhicin aan loo baahan yahay maalmada waxba dhacaal laha wixii waa sii soconayaan fidnadana ha laga joojiyo waxaa sii lagu dumin lahaana aan baalkii maxaa la dhahay hagalno ii sheeg hagalno dadaalkeeda hagalno waxaa ku soo haray deegaanka annagaan u badannahay oo Jubbaland ah Jubba ilaaha hadii meeshaan nagu abuuray dadkaasaan ku googacnay wixii siyaasad ah marka waxa loo baahan yahay nimanka dariska ah ilaa Kismaayo waa isku gowracayay maamul baa la dhistay annaga wabiga waxaano ah xuduud noo ah sidaan soo aragnay horaan isu dagaalnay ama waxba saaray jirtay waxba jiray inaan la dhihin oo gafuurka la taagin in dadkii lala heshiiyey dariska ahaa maamulka wax laga dhisto wixii laga raadsan karo laga raadsado meeshana Soomaaliya ku taalla waa in maamul Jubbaland ay raalli ka tahay laga dhiso si wixii xuquuqa oo nooga maqan Jubbaland aan nooga helin dadka dhisanaya maamulka dadka meesha jooga ayagaa dhisanaya ama Itoobiya ha joogaan ama baal gudaha kusoo jiraan odayaashooda ugaasida wuxuu inta isu maadaan maamulka ayagaa dhisanaya cid oo baalka macna ku fargelinaysa male waxay isku waafaqaan baa waxa la rabaa in Jubbaland dekreeta looga soo saaro si waxa weeye wixii dhinacaas ku maqan loo helo Itoobiya anaga wax nooga imaanaya male gadad bariisa nooga ma imaato laakiin hadda waa smashan soo aragnay biya la dhaaminayay waxa weeye waayo horan aniga doolo maran tagaan baalka maxaa aad u soo xajiisanay aniga inuu Cusmaan libax dhahaan isbitaalka daawooyin baa la siiyaa dad baa kaarar wax lagu siiyaa waxa soo dhinacaas Jubbaland ka socdaan hadii aniga Jubbalandtii aan diidno ama aan maamulkeedii maamulka noo dhisan aan si toos ugu xirweyno waxaan ogaaneynaa in hadda meesha ayadoo imkaniyaadka iyo waxa jira ay yar yihiin haddana inaan waxba laga heli doonin wixii horumarin ah ama development ah wixii ku xirin maamulkaasi ku xirin meeshaan dawladda dhexal leh wax yaala male wixii hoosa loo sii wadaa maalin maalin ka dambeysa hoosa loo sii dejinayaa oo dadka international community-ga iyo dadka wax bixiya waxaa leh dowladda federaalka waa okay wixii waxay ka noqonaysaa korjoogteyn laakiin wixii waxa uu maamul goboleedada ayaa bahalkii maxaa la dhahay marka qadiyadaas midaas inaan adkayno tanna aan adkayno Hirshabeelle dadka walaalaha ah ee xaraale iyo meelaha jirana hadda dad baan dirnay deelaha garanaya ilaahay ku guuleeyo wixii ka keeni doonaan laakiin ama hana la xanto ama aan la xamanin nimanka dhiiggooda inaan joojino anagu noo yaala waxaan ku joojin karnaa oo aan dhinacna la jirin oo kalsooni ka hela labada dhinac ayaa dadka dhiiggooda lagu joojin karaa arrintaas waa kuwa dardaarmaya haddii dad baa ku maqan laakiin idinka laftirkiina micnaha waxa weeye dad baa qaxay dad baa labada dhinacba oo geeda hoostood jiifa wixii la tari lahaane in maxaa la aad looga fikiro waa si fiican bay sameeyeen waa sameeyeen isbitaalada waa tagteen waa soo booqateen dhaawac waa qayb qaadateen laakiin fara kama qodna barina dhaawac kale lakiin dadka dhiiggooda hadaan la kala joojin
kii good hadaan la kala joojin waxa weey dhaawac kale la keenay dad badan oo ku dhimanayaan mana bahalkii dadkaas deelaha u qoreen ee intaan la anaga waan u qaali macna tiradeen iyo dadka aanay markaan fiirno in dad intaas leegay ay si macna daraa wax isku istaan la garanay in iska dhintaan arin bahalkii maxaa la dhahay loo adkaysan kara ma beelaha aan tagnay qadiyada amniga annaga waa ku faanaa waxa weeye iyadoo dowladdu inay ka fogtahay waxba la jirin ayaa amni fiicana ka jiro oo dadka deegaanka deggan iyagana xolaadi kama dhexayso waxaana weeye wax kale oo dadday la degaysan yihiin ma laha ama dad kale ha noqdaan ama dadka deriskooda ha noqdaan meesha ammaan aada u wanaagsan ayaa jira marka waxaan dardaarmaynaa in la adkeeyo oo si wanaagsan looga sii fikiro qadaayaadka horumarinta hare marka annaga waa tuulooyinka dee waa la iga badiyaa waxaa si fiican u sheegay aadan killi tuulooyinkaas oo dhan waa marnay badana waa isku baahi qaar waxay u bilaabayin waa jiraan kuwana waxba uma bilaawnaa laakiin baahida waa ka wada siman yihiin macnaha biyo la-aanta ka kow ah horaa aan iskugu dayna ceelanaan ka qobno waa ku guulaysan weyni biyaha marka in biyo gelinno la helo laga fikiro waay oo sidii wawaa biyo loo keeni lahaa sababta waxaa weeye laba assessment horaa la sameeyey niman kenyata waa nagu qaldeen mid labaadan haddana aan samaynay dhulkaas ceelada dheer lagama qodi karo wixii kasoo noqday warkii kasoo noqday marka waa un saddex shay in webiga biyo laga keeno meelaha dhadhow hay-adaha waa ay gelgeliyeen meelaha dhadhow annaga dee waxoogaa 18 kilomitr waxbaa la sheegaya ayay u jirjiraan ya 22 iyo waxbay u jirjiraan ma aqaan qooni intay u jirta ma aqaan webiga brojectiyadaas hadda maala dhowed hay-adihii samafalka oo dhan oo dowlow joogay waa la ii shiriyey waa la fadhiistay waxaan ka codsaday inay annaga assessment inay noo sameeyaan oo qaabkii biyo meesha lagu geen lahaa ilan in assessmentigaa la sameeyaa lacag aada u tiro badana oo injineero la diro wixii la cabiro meelaha buuraha meela ku yaallaan waxaan gravitation biyahaasi ku gaarayaan meesha quantityga la rabo howl aada u badan waay markaa kadib waxaanu ku niri dee wixii markuu budgetka uu soo baxo annagana waxbaan raadinaynaa idinkana wax nala raadiyo intaasaan hadda aan oga soo tagnay ayaga naftirkeena daba socod bay rabtaa waxaa kaloo haddii la samaysan karaa ware in laga qodo meeshii ama laga qodo bahalkii maxla baraaga laga qodo waxaasuna howl waxaa weeye noo taalla weeye iskuulaad dikooney iyo boolgarasle iskuulaad waa leeyihiin meela caafimaad waa leeyihiin madhoway waxba ka jira laakiin meelaha kalena waxba waa zero waxyaabahaasna in waa soo wada qorqornay projectyaan ka samayn doonnaa arrimahaas in loo laga howlgalo oo waxaas arrimahaasna wax laga qabto oo guda iyo dabadba micnaha annaga hadda haddii aan si fiican u heshiino qurba joogteenna waxbaan ka heli karnaa xataa hay-adaha arrin waxaan xustaa defowa ayagoo ayagoo iskhilaafsanaa waxaan u diray sheekh cabdilfataax sheekh yuusuf allah u naxariistay wuu dhex tegay wuu heshiisiiyey masaajid aan u dhisnay waxbaa usa samaynay gaalaaba matoor weyn sii ku kala sii sababta waa dadka deeshiiyaan waxbaa raxmada ilaahina waa imaanaysaa dadka kalena waxbay ku taraayaan laakiin quluubta haddee sii kala jeeddo cid agtaada soo istaagayso ma laha waxyaabahaasna inaan bahalkii maxaa la dhahay aan marka aniga nimahiga waxaan kusoo koobayaa afar qodob sida sheekh cabdirasaaq sheegay waadiyada sidii looga shaqayn lahaa annaga hadda hal waadiyaan tagnay waa soo cabirnay projectyaan ka samaynayna laakiin lacagtiisa lacag sahlan maaha sida muuqato haddii la dhaho carada meeshii aan tagnay meel san aan oga laabanayay ahayd haddii carradaas la soo jibinayaa balciis waa 100 mitr waa webiba meeshaas carada lasoo dhigayaa haddana waxaa la qodayaa ii sheeg meeshii uu mari lahaa waa huge project waa project dowlado iyo wax u baahan waay wax sahlan maaha laakiin haddaad documenta haddaad diyaarsatid waxa weeye hadda waa la hadlaya mogta waadiga ha la xiro waadiga ha la xiro laakiin markii la dhaho walaa waadiga intaana lagu xiraaya waa inaa iska soo ama lacagta in la helo ama mar dambe inaan laga hadline aan rabnaa dadka inaan gaarsiino waadiga intaana lagu xiraaya ayay isdiyaarihe maalin dambe marka inaysan dhihin waadiga ha la xiro oo aan usoo diyaarin aan isku dayeynaa waadigaas iyo biyogelin
بياس للهلوات ميل وجعلها من هالماء كل شيء حي ميلها بيه كجري نون ما بك جرتم أنا واحد نوي وميل كلا سان صدق سان صح ما بعاب ما فهمت بس كم أخلي اللي ميل ودقران كربا ماشي ما كان تقيني بس كان تقيني وبيقول الحجر 30 كيلومتر مرة وانا نيتاقان نم بيه كعراي هدي وحو بحالك محلا عالم كدقالك ودن بينا بيوم بون غندونا سيد الأمسين هدوا ما كشنا أفريقان كان يوغاندا كسر بالله إلا مصر وبيقول نيلا بس كويستا هني يقول بلي لو كنت سعال بغلا سعال كاري والي قلدي وحبهم وقين إنجريز بان خياني بي لعبي لها مصر باو حلا ذا أدين لسمي دام كاس أن هذا اللي بحي نرش مساعدة ورنا بابا إس دقالك يا دياردو يا يا هذه كانوا وحواي بتجيس ماشي أصير نقول نقدو يا أول نقول أيو هي سو جيدنا يا أو ده كورو بدو كنا نجري يكون نقبان بيري بيرا كويال وبيجا أودو واحد جو جنا ملا عرف في عنو اللي تيجي كرو هي لا ذا واحد كنا واحد جو جنا ملا نو كاس مركا نو بيرا ذا الآن ده وش كيا بدو إذا ساكم إذا وحاكم إذا قسوين ما الله ما كان ونو ترى بدن آن ترى وحلو شيء جيا باركي ورولي ما تكتب مية ولي ما بيرت مية ما حك شيء زمرك يا تك باشا سباب وحوى حتى هل هكتر وحكى قبسه كذب إنه هو ما ذا صور قاله لكن نجح بول قرص لان سكفرنا نقول له هو قسوين حق يجرو كله ورد ما بقرتان هذا بدون كفرية ما يشان حق سمين سان مسجد قرتان هو ما يشان تكتان وأتبعه كي محل ده هاي بركنا مية هو وحى باهدا أرتا القرق واسع باهدا ماشي كجرت آدي وبلارنتي وبلارنتي وحقوف شخصي النجا ونهدي ونقرش أنت عن سماه سنو ما أنت طول هبل وحي أبا أنت هاي لا بس أنا أقول ما إنه نكين نول طول ذاك السنة كلا أن كشك إنه وح برج برامج ده أو أقوي هنا إيو يدد سوق الصانو مديسن أو قرش أسماه استان أي هرت ركاس وحلاوة غبن كرا ركاس وحلاوة غبن كرا وقت كنا ونوس وقابتي هني وركي و و و و و و دين كديري وحوى من ذا مدن ودردار منا ده كان خلافات كلها سعره وحيد لمن ده كان مكان سيدا وده شو شيئين لقد بتجو وهي بحال كم حال لك عبنا يعني لحد اليوم وحوي نيس نجرين ملينا يا وحيا بها عن هرب من تاء وده كان باهد وضني عني شيئين عن عن كده ده إنه أنا وحبان لو قلت لي سيدا شعب الرزاق شيخ وذي على ميل صوح وحبان وذي حول على هجري لما مستقبل واحد مودا النجي وحان وحبان إن لو قلت لي إن دتك أنا قدام بيه ساسي وقت زان ده كتير زعلنا وح مستقبل ودت كاس أي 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 هيك سنة يعني وأنا قلت لي إنه ملاح مركنا ما ماشي عسك قادنا هلا مدوبه خلاف كله جوجيو حقبت هلو سوجيست وقت قالوا نولانا يا وقت سكير نقول بابا وحواي هذا غرة حبيبي بزوج عبد الله شيء بريني كي الباب كان كبر حنوس كمن تعلق يابا أسوى هذا أنت مركا قلب جسم نبي في هاي ولا الكسام وحوق قبي أم في النكش شقين تذكر سنة واحد تري أنت أسد على غرة لا تكتب وحوي وحوي بعد وحوي بعد بالك محلنا مرة بعد وحوي وما دعينا جرير كا وهو شنو سورقلي خير الله سيو تذكر سوق بقوله ما دعينا يا تذكر بالك محل سفر كي نلا هذه وهو ما دعينا ماشان واقون وغنقون دوننا حتى وضيال باب بحي مركز دمان وضيال كلا إذا لغير كلا نراعي دونتا انت هسوركي كسوق بقبينا يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كان نويس راعي داوالا قلبي قوت ووابي داوالا الإله درجي داوالا لنطور دخشي داوالا جيل كويسو دمغادي بالداوالا جيل كويسو دمغادي بالداوالا.